بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تاودي يا شقيمة يا قدر انت مدن ملك استو عالم كان قد تاون ايسان وحاد كسو دواتان برنامج كا فلنقين تا سياسة دا او انو عاو كو ايجتو نو نظام كا ان سبيشال ارانجمنت اما نظام كا قار كا اه اللولا معامل جري ان سومالي لان ايا دوان دولة سوماليا وحا اي شاكتي in waxa ay ka hortimid muddo kordhin in loo sameeyo nidaamkan ayaa waxa uu keenay kara in deeqii la siin jiray Soomaaliland ay meesha ka baxaan maadaama dawladda Soomaaliya loo arko ayadu markii horeba saxiixday sanadku markuu ahaa 2013kii xilligaasi oo uu dalka madaxweyne ka ahaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lagu saxiixay New Deal shirkii New Deal-ka ee xilligaas ka dhacay magaalada Brussels ee waddanka Belgium arintaas iyo arrimaha kale oo ah madaxweynaha Soomaaliya waxa uu dhawaan sheegay oo waliba 2 Luulyo munaasabadeedii ku dhawaaqay in dib loo bilaabayo wada hadaladii Soomaaliya iyo Somaliland mar hadii in deeqihii loogu talagalay iyo mashaariicdii markaa la siin jiray ee horumarinta Soomaaliland ay dawladdu ku dhawaaqday in aanay raalli ka ahayn inay muddo kordhin u sameeyso wada hadalladaasi labada dhinac sidee bay suurtagal u noqon karaan maxaa hortaagan xilligii hore maxaa hadda loo baahan yahay barnaamijka waxaa igala qayb galaya aan ku bilaabay senator Mustafa Maxamuud Qodax oo ka mid ah senatarada aqalka sare iyo sharciyaqaan Yaxye Sheekh Cali oo asagu nin sharciyada ku takhasusay ah isla markaana qaab sharci iyo nidaamka ka eegi doona habka markaasi ay suurtagal u tahay waxaa haddaba dadweynaha Soomaaliyeed meel kasta oo caalamka naga daawanayaan ay naga soo wici karaan taleefoonada shaashadda ku qoran su'aal haddii aad qabto waa lagaaga jawaabayaa meel kasta oo caalamka ka joogtaan taleefoonaduna waa idin furan yihiin waa tahay aan ku bilaabo marka hore sharciyaqaankan inaan ku bilaaban jeclahay laakiin aan ka hormariyo senatorka senator maxaad kala socotaa nidaamkan Soomaaliland maadaama deeqo ay u baahan tahay welina aan la aqoonsanin waxaa nidaamka beesha caalamku ahaa in mashaariicda horumarineed ay dowladda Soomaaliya u saxiixdo hadda haddii dowladdii muddo kordhinta jooj ay ka hortimid maxaa iman kara bismillaahi raxmaan raxiim wariye xasan iyo garyaqaanka iyo qolada saxaafadda iyo farsamada ina caawinaysa iyo dhalinyarada runtii iyo dadweynaha inagala soo qayb galay barnaamijkan marka hore waad salaamaya asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu waxna waxa weeye xasan waa siyaasad iyo dee waxay ku tacaluqaan waxa arintaa in halkan u fadhino waxna waa technical waa arin farsamo marka inagu waxaan isleeyahay waxaynu eegi doonaa bal siyaasadda iyo waxay keeni karta iyo talaabadii berigii dhowta xukuumadeenu ay qaaday iyo waxay u dhimi karto wada hadalladii Soomaaliland iyo Soomaaliya iyo anigu waxaan jecelahay meelaha inaan ka fiirino waxna waxa weeye wax farsamo oo mashruuc arrinkaas special arrangement-ka Soomaaliland qorshaha gaar ah lagula dhaqmi jiray iyo New Deal-ka iyo the initiative-kaas hal u ka yimi arrintaas waxoogaa waa iska yara waa arrin farsamo iyadu in gudaha loo galaa intaynu ognahay New Deal-ku sidaad sheegtay wuxuu ka soo bilaabmay 2013 2013kii waxaa ka horreysay sideedaba intii burburkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya waa tii dee Soomaaliland waxa goonistaageeda ay ku dhawaaqeen waxay ahayd 2019kii ilaa xilliga iyo ilaa hadda horta Soomaaliland iyo Soomaaliya dee sidii bay weli ayuu dee doodaas iyo dee kala go'naansho iyo kala maqnaansho halkii bay taagan tahay ayuu kala go'ayeen laakiin xaalada kala duwan bay ay labada koonfur iyo qoyba soo mareeno nabaduna way kusoo kala horreysay iyadoo dee Soomaaliland halkaa xoogaa nidaam iyo ammaan iyo dowladda waxyaabaha ka dhinacdaan laakiin haddana ay wax badan ay deer runtii u qabsoomeen ay ka jiraan bay deer koonfurta wali ay qasnayd ammaankuna wali uu taaldanayahay taasaa kaliftay in barnaamijyo badan
runtii si gaar ah loo kala eego waxaan xusuusanahay wixii 2013 xitaa ka horreeyey UN-ku marbu wuxuu lahaa wax la yidhaahdo dual track policy oo macnaheedu yahay macnaha siyaasad laba dhinac ah ha inu Soomaaliya kula dhaqmo oo iyadoo caalamkii wali ay ka tahay Soomaaliya hal ay ka tahay dawladda haddana dawladdu ka jirin xitaa hal dal loo aqoonsan yahay oo wali dad arkayso UN-ki uu soo dirayo hal ergey oo imika de Michael Keating uu yahay ergeyga special envoy ga Soomaaliya UN-ka uu yahay horena ay saa ahayd ayaa haddana dual track policy ku shaqeyn jiray oo wixii gargaara iyo wixii kale ee adduunku macaamilada ayaa inta badan si gaar ah Soomaaliland loo eegi jiray waxana kalifay xaaladda ay ku kala jiraan siyaasad ahaana ismay qaadan kareyno dad waxa weeyaan gobollada waanu goonayo goonisita ku dhawaaqay iyo kuwii kale oo iyaga laftood iskaba taal darano dowlad dhexe oo markaa dalkii wada maamushay intii ka furto aanay ka jirin xaalado badan baa qasbi runtii inay sidaa ahaadaan oo dual track policy-gu loo arkay sidii ugu wanaagsanayd waxaana runtii amaan mudnaa in ay ku heshiiyeen maamuladii markaa jirayoo waliba koonfurta ilaa dowladdii Cabdillaahi si marka laga soo bilaabada intii la oran karo uu nidaam baa jiray haba itaal daraadeed waa lagu qanacsanaa in hay'adaha caalamiga sidaa ay approach-ka ay qaataan oo madaxdii ka dambeysay Cabdillaahi Yuusuf oo Shariifka iyo Xasan Sheekh iyo runtii aad baa ayaa loogu qanacsanaa waxaana kalifaysay xaaladda markaa gobollada ka jirta Koonfur iyo Waqooyiba ayaa runtii kalifaysay waxaana isteehay fikir fiican in sidaa la isu ilaaliyo oo la sii daayo howlahaas aan madaxa la iska duubini waxaan isteehay fikir fiican oo shaqeeyaba hadbaas leeyahay sababta markii ay tacliiqinayeen oo wasiirka arrimahaasi qaabilsan uu tacliiqinayay dowladda Soomaaliya jiman waxyaabaha laga cabanayo waxa weeyaan in midnimadii iyo qarannimadii lagu ilaaliyo sida oo Soomaaliland ay tiraahdo annagu waxaan nahay dal madax bannaan oo shaqo kuma lihi haddana macnaha lacagtii iyo dhaqaalaheediina dowladdan Soomaaliyeed ay tiraa waa saxiixaya arrintaas waxay u arkeen in qarannimadii iyo midnimadii ay wax u dhimayso balka warantaas aan kugu socodiyay waa la kala aragtid wanaag kara laakiin xaqiiqadu waxa weeye marka Soomaaliland ama qarankii Soomaaliyeedba la leeyahay dib ha loo doono aniga raygeyga waxa weeye iyo dad badan sidii qabaan dariiqa loo maraya mid xagga adduunka laga soo wareegayo oo Soomaaliland la isranayo waxa ku muqoonaya anigu mar walba qalad baan u arkaa Soomaaliya iyadoo dowlad xoog weyn oo military xooggan leh ayay Soomaaliya ay mucaaradkii dee ku kacay ee qoryaha fudud sitay bay u adkeysan kari waydo kaasa burburiyay Soomaaliya oo ka takhalusay dowladdii dhexe waxay mar walba arrimahaas ku tusayaan in the soft power iyo in la adeegsado compromise iyo wada hadal mooyaane aan xoog marnaba aanu isagu xal ahayn imakana marka arinta macnaha waxa weeye halkii hore waxay iga yara qabyaa new deal-ku waxa weeye markaa wax dantu qasabtay oo runtii adduunku waxa loo arkay ayuu ahaa Soomaaliland iyo Soomaaliland oo yarka marxalad doonaano imaka matala mashaariicdii emergency-ga ahayd de marba heer bay amaanka iyo maraysa dowladnimadu mashaariicdii emergency-ga ahayd oo kale imaka waqooyi way ka soo dhamaadeen oo xitaa UN-ka iyo hay'adihii wax bixin jiray waxay ilaahdaan development bay magaraasas Soomaaliland in de mashaariicdii qaar development lagu bedelay mooyaane inta badan emergency-gii ma jiray bay ilaahdaan halka koonfurta meelo badan wali emergency-gii ka jiro marka de waxyaab badan baa inaga lafteen marka realistic noqonayn doonayno si fiican u fikirro in mashaariicdii runtii ay wali kala yihiin way ya sharciye qaan yahay balka waran arintan talaabadan dawladdu qaaday senatorku markaan hadalkiisa soo koobo wuxuu arkaa in wadadii saxda ahayd aan loo marin bal hadda adiguna horta waxaan marka hore salaamayaa senatorka senator Mustaf iyo Xasan Cade iyo dhammaan ka soo qaybgalayaasha halkan fadhiya waxaan idinku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu horta fikirka senatorka anigu ayar ka duwanahay anagu sharciga Soomaaliya waxay ka baxday baan la yiraahdaa kumeelgaarkii mar haddii kumeelgaarkii ka baxday wadada ay qaadatay waa nidaamka hadda kumeelgaarka aan haysano kaasina ma tilmaamayo in dowlada ajaanib ah ay gaar ula macaamilaan
dalka mida Soomaaliya maamul kasta ka jiray marka horta anigu aad waxaan soo dhaweynayaa arrinka ah in la wada ilaaliyo dastuurka senatorka asaga ayaa matala gobolada qoyi laftiisa dadka matalo kamid yahay xuquuqdooda in xagga qaranka dhexdiisa lagu ilaaliyo unbaa loo baahan yahay in aan ka ilaalino ajaanib meesha kuma jirto marka lagu yiraahdo dowladda dhexe dadko dhan ay matashaa maamul goboleedyada aanu ku ammaano Soomaaliland maamulka ka jira waqti dheer uu jiray wuxuu hadda ku jiraa in doorasho shacab ay kusoo baxaan ammaan gaar ay ku leeyihiin laakiin dee markasta waxaa lagu celceliyaa oo Soomaalida afkeeda ku wada cad midnimada Soomaaliya waa lama taabtaan mar hadday lama taabtaan tahay haddee maamulka dowladda dhexan baa wadaysa ama si hogaaminaysa taas oo tilmaamayo u saamaxayo dastuurka meel gaarka laakiin yaxye beesha caalamku waxa ay sheegtay markasta oo new dealkan keenay 2013 waxa weeye in dowladda Soomaaliya in nidaam gaar ah ay beesha caalamku u samaysay laakiin nidaamkaas gaarka ah sida muuqata waxaa saxay dowladdii Soomaaliya xilligaasi jirtaa saxay haddana in loo saxiixo nidaamkaas weli dowladdii ayaa la yiri adiguna saxiixa annaguna aan sidaas aan sameyno marka weli waxaad moodaa inay dowladdii laftirkeedii lagala tashanayo arrintii marka muddo kordhinta in la sameeyo si dadkaasi u badbaadaan miyay wanaagsanayn aad u maasan tahay xasan cade horta new dealka markii la saxiixay 2013 hal sano kabacdi dowladdii lafteedii ayunbaa ka noqoto tiri new dealka maba naanfacayaba sidaad ogtahayba xasan sheekh asaga ku dhawaaqay new dealkiidii in anigu waxaan ka mid ahaa guddiga ugu horreeya new dealka weligiisa loo diray markaan kenya tagnay shirki koowaad oon galnay waxaan dhahnay somaliland me dowlad goboleedi kale waa ka soo qayb galeen waxaa naloo sheegay somaliland inteedu waa gaar taas anaga lafteena waxay ina tusisay xubnihii beesha caalamka saas inoogu jawaabay anaga marka taas dowladda dhexan lafteedaan ka wareysanay waynala cuntan huweysa in soomaaliya la kala qaybiyay nolol mid noqotay hadda aad waxaan ugu faraxsanahay soomaaliya inay hal tahay dowladda dhexe waa dadka khaadimka u adeegaya weye dadka adeegayana waa dadkii soomaaliyeed gobolada iyo maamul goboleeda way ka imaanayaan marka anigu sida aan sheegay waxaan aada u soo dhaweynayaa oo la dhihi karaa soomaaliya horey u tilaabsatayba wayba ku guuleysatay koodi luuliga dhawaaqida madaxweynuhu ku dhawaaqay in arrintaasi soomaaliya arrinteedu hal meel laga maamulayo aadan soo dhaweynaya taasina waa talada saxda sharciga waafaqsaygaryaqaanku inuu waa ducun baan arkay hadalkiisa inuu ducada ilaahay noo aqbalana soomaaliya oo xoog badan oo dowlada oo de wanaagsan oo aynu dabaal degayno iyadoo nabada wadooyinka aynu mari karayno anigu hadalka ducaan arkay ducadaana waan ilaahay naga aqbalo hadalka runtii garyaqaanka midiyadu waxa weeye tan warqadii wasiirka qorsheynta qorayo waxaan leeyahay dee kelmad bay nagaga filan oo dee sidaad u aragtaa inay xilligan haboonta yeen aanay haboonayn anigu waxaan u arkaa dee isaga mandatekiisa wasiirku runtii waa inuu dee waa sax waa inuu qaranimada ilaaliya anigana waaba sidaa qaranimada soomaaliya inaan ilaaliya aniga waa kursigan ku fadhiyaa laakiin waxa weeye mar walba waxaan eegayaa dee xaaladaha jira iyo duruufaha jiraan eegaya anugu iyo dee cid walba sida loola mucaamili karo waxa weeye warqadaas hadalkeeda wuxuu ku kooban yahay aniga aragtidayda warqadaas xilligii loo baahnaa imanka imanka may ahaynoo xitaa in la fulin doono caalamka kuwa loo qorayo dee waxa awoodaheena ayay muujin doontaa inay fulin doonaan xitaa kuwii laga codsaday iyo in kale ayay calaamteel baa saaran runtii waxa lagu heli jirayna mabay badnayn haddii xitaa wax lagu heli jiray waxaan istay mabay badnayn markaa wax kaa carqaladeeya macnaha meel wanaagsan oo kaleed ku socotay anigu runtii inaanay warqadaasi u qalmayn ayaan aaminsanay waxaan kusoo yar noqonayaa dooda garyaqaanka mar walba anigu waxaan istaahay inaynu maanka ku hayna waxa weeye soomaalilan way ka maqantay soomaaliyadii kale iyadoo soomaaliyadii kalabada aynu arkayno oo dhowr maamul goboleed kala noqotay oo weli central government iyo federal government oo halkan oo xaruna oo si toosa u wada fiirgareysa oo ama wiirteed dalko dhan ka fushaa aanay halkeenaba ka jirin oynu ognahay haddana yeelkadeede dee wax maanta waxa inoo jira haykalkiiba inoo jira halkan dowladdii federaalka baa la leeyahy kayska soomaalilan waxaynu isweydiinaynaa dee soomaalilan waxa weeye siday ku timi markii hore iyo argumentka imanka reer soomaalilan ay taagan yihiin ayaynu doonaynaa inaynu sidiisa u abaarno
مركز دون إنه خلك إنه قفرنا إنه ده قرار نمدي سومالي كفكره قرار نمدي سومالي إنه كفكره أنا جوا حيلتي دي ورقة إنه مالك قرئيه سمنار نيروبي لقوا قبته يا إنه دي سومالي لانو يارا إيوه ده ما أنا جوا حسيت ساكو ما يمارسه سومالي لان إيه سومالي وحي هاين لبض محميادات أو تليانج إيوه رنتي هذا الك رنتي سلك ما لحظه لبض دل أو مدح بنام بهاين ده إنه رامها لبض محميادات وحي هاين مدنة تليانج قميستو من وجميستو إنغريز. سيدا الصومالي الله قيب صديق دول كي الصومالي ده لين الصومالي دولت هرم إلهين رير جرابة هذا دولت ميقونه. سيدا NFD دول كي الصومالي ده ولي أوتة الله يستو. الصومالي قلبه دي كل كي شرط دول كي مكلوب حي. تأي دول كي الصومالي ده وهاين. تبوت هنا دول كي الصومالي ده هنا ينا دولت قارين قطر. إن الصومالي يشان ثام يلا ثرت الله قيبيه. والصومالي لان يصومالي أنا عيشان تقيبات كم ده هاين. لا بد أن يسي من أي كوي مادين نيد وناك. dadk wqooyig markii ay xoroobeen ay keenan ilaa 26kii tuun bay dadkaasi ay qaateen calanka calankii Soomaaliyeed ugu horeeyay meel laga taaga Hargeysa ahaa waxa laga taagay xaruntii 26kii Soomaali galbeed iyo dawladda la aqoonsan yahay qarkood bay noqdeen Soomaa laakiin hadda Soomaali ma doonistooday ku geeyay ma hadda Soomaali la aqoonsi ma haysato ma Soomaali wali adduunka xaqiisa uga mid tahay waa ogahay anigu aanu Hargeysa ku dhashay oo u dhashay de halkan waxaan ku joogaa waxa weeye waa magaca dawladda federaalka Soomaaliyeed baan ku joogaa waxaan laakiin mar walba halkan i taalo ay calaamadan aniga magaaladii aan ku dhashay iyo dadkii aan ku dhashay inaan قلتنا هيا نقول اسمها هستو أنا قرر سومالي ما رادينيا هي سومالي مر كلي دولة دي بنقطة رادينيا هي لكن بقول كيف السجال إيه السجال عشان هدا أنا كبدنين قوني شو تاجي سومالي أنا بعمسين هي تذكر أنا كده شيء ده حقيقة الدنيا كوا هذا الله واقف يو قبل ده أنا كده شيء وحن كم ما كان كفكرة يا ده كان ما يهين ده سومالي ما دنا أبو إيه قا قرر كيس سومالي ده في لورين شري إيه قاعد يسوي كأنه سومالي هالكن وحن كفكرة يا مركا تذكر طريق الله مر إيه إن Soomaaliya mar dambe la wada qaato oo Soomaaliya la wada leeyahay oo great Soomaaliya dib loo soo celiya sida ku imanaysay inaan dadka comforto inta badan ku kala aragtid wanaag oo dadna waxay aaminsan yihiin de Soomaaliya waa muqaddas in xamar laga dhahdo aan u mahaysaday in Soomaaliya ku soo noqonayso haye de Soomaal inay sida ku soo noqonayso iyo seminarin Yurub lagu qabto la yiraahdo Soomaaliland uu yeeray iyo de warqad la qoray oo la yiri ma waxba yaan la seenin daan ismi lihi dariiqay ku soo noqonayso waaye mustafa aan go'goosanay sharciyo aan kuna oo joogay waxaan rabaa ina weydiiyo sharciyaqaanka hadii een Soomaaliland hadda een qaabka loola macaamili jiray Puntland iyo Jubaland iyo ma ahayn waxa beesha caalamku waxa uu arkaan wadan raadinaya gooni isitaag raadinaya oo arkaan marka maadaama ay sidaa u arkaan ayaguna wax isku taxalujeen inay sidaas loola macaamilaan marka hadii marka ilaan dad Soomaaliyeed ba ku nool hadii la yiraahdo een lacagtii een lama kordhinayo haddana la yiraahdo midnimadii Soomaaliya iyan wada hadalladii aan dib u soo celinay hadii la yiraahdo lacagna tiina waa jarnay oo macna ma ogolaan hadii la yiraahdo sidee lagu helayaa in Soomaaliland ay midnimadeedii dib loo helo sidee lagu helayaa horta een Soomaaliland een maamulka halka ka jira sida aan sheegay ba mudnaan uu ku leeyahay sida wanaagsan ay u heshiyeen ama ay dimuqraadi doorashada ka sameeyaan laakiin horta qodob kale aan soo noqono anoo la kaftamay sanatarka sanatarku raadin maayo midnimo asaga oo midnimadi saligu ah haye asaga oo kursigi ku fadhiya midnimada haye een Soomaaliya sida aad ogtiin hal calan bay leedahay calanka Soomaaliya ma sida uu sanatarku qiray waxa laga taagay waa waqooyi markuu ugu horeeyay 26kan unba calanka Soomaaliya la taagay waqooyi ayaa laga taagay asaga ma taageersanaa anagu kooda luuliyo waa midnimadi كود اللوليو ضد بدن واحد مدة أنا أني فهمين على سعر مودان ما وأمين نمدي على كيف نكون بدون نقبلني قبلنا مكان هاي قبلنا بكوفر مركا نورت إن أنت سيدا لو فهمو سيدا وكلتو وحامو قطع وحياب بدن وبيش عالم كنا برين وحق واحد مدة أنا سومالي لأن أنا وحدا قار سكب حين إنه أن كل حين إنه سومالي ذي كله واحد وقتي ما مولا ذجرة waxa u fadhiya sanataro Soomaaliland way kamid sanataradaasi ayaga laga rabaa wax xuquuq hadii looga xad gudbay horta waxo dhan ee dawladda Soomaaliya waa sharci weyn ilaa waxa dawladda dhexeeda adeega u ah qaranka Soomaaliya dawladda dhexana waxa kamid sanatarka marka dawladda dhexe Soomaaliland
qorshihii loogu talagalay la siin lahaa. Qoondayntaas inay uga doodaan senatarada matalaya waa xuquuqdaas xaq bay u leeyihiin. Laakiin in Soomaaliland wax gaara laga dhigo waxaan haystaa inaan xaq u lahayn, bal aan sababeeyo. Marka koowaad, maamulka federaalka ee noo dhisan xubnaha ugu badan Soomaaliland, mas-uuliyiinta ugu badan Soomaaliland leh, runtii si aad ogtihiin, qaranka Soomaaliya ka dhisan ee dowladda dhexe ah, dowladda waxaa la yidhaahdaa dhammaan heykalka sooma, waxa weeye madaxda ugu sarreysa Soomaaliland loogama badna, ayagaaba ka badan haddii la fiiriyo dad kale. Waxaan rabi lahaa marka in la ogaado hal mid. Horta Soomaaliland lama dhaho geed, waxaa la dhahaa waa dad Soomaaliyeed oo Soomaali ka mid a, meel ay uga baxeen Soomaalina meel aan ku ognaa ma jirto. Mana doonayno inay naga baxaanoo kama maarno walaalahan. Horumarkii sidii ay nooga horeeyeen in ay calanka Soomaaliya taagaan, xadaarad weyn ay nooga hormareen. Marka Soomaali kama maaranto marnaba. Waxaan rabnaa marka inaan ogaano waa macquul inay walaalahan wax tabanayaan, laakiin waxa ay tabanayaan waxaa laga rabaa inay soo gudaan waa sanatarada. Waxaan ka rabnaa inay yidhaahdaan Soomaaliland waqooyi dadka koonfureed waxbay ka tabanayaan, arrintu waa sidan. Laakiin Soomaaliland in laga dhigo wax kale, sanatarka waxaan rabaa inaan weydiiyo, laakiin xuquuqdu way imaanaysaa, ay wax manaanayaan maa waxay heli jirta ka fiican bay helaysaa wax dowladdii og tahay ay helayaan. Yaxye aan googoosano sanatarka, Soomaaliland adigu ma waxaad u aragtaa waddan gooni u taagan, oo mise waxaad u aragtaa weli waddan isagu ka mid ah Soomaaliya oo xeyndaabkeeda ku jira? Maya dee sida adduunkuba u arka runtii xitaa UN-ka iyo adduunkuba u arkaan baan u arkaayo. Soomaaliland waxaan u arkaa anigoo u dhashay ku dhashay dad dal isagu gooni isutaa ku dhawaaqay, laakiin adduunka aan ictiraaf ka haysano Soomaaliya ka tirsan baan u haystaa. Anna halkan waxaan u joogaa anigu shaksiyan, anigu dadka midnimada jecel baanay shaksiyan. anigu waxaan aaminsanahay ummaddu khudbado horoon lahaayo dadku aad u daawadeen waan ku daray. anigu waxaan aaminsanahay mar walba tafaraaruqa inay wada jirku ka fiican tahay baan aaminsanahay. Laakiin waxa ay garab taalla dee haddii ay yimaadaan oo wax kala tabasha timaado halkan iminka koonfurta mid baan horta garyaqaanka hadalkiisa ku jirtay baan u yara qirayaayo dadka halkan Soomaaliland kuraasta ku fadhiya ee Soomaaliland matala runtii kuma dhiiradaan inay Soomaaliland wax ka sheegaan ama ay u doodaanba ama ay ka doodaanba kuma dhiiradaan oo dabeeco lagu yaqaanaba ahayd. Fariintaa horta iyagana waan u dirayaa waxaan leeyahay dee meesha waxa weeyaan in kuraasta in la fadhiya maahe, wuxuu waa siyaasad meesha waxaynu dee matalaynaynu ku joognay waxa weeye waa siyaasad weeye. Dee haddaynu waddan kale u dhalanay oynu reer Rwandanay macnaha kuraastan maynaan fadhinin weeye. Waxa weeye waa kuraas haba si looga jiray saami qaybsi baa meesha lagu fadhiyaa. inuu markaa horta xildhibaanka reer Soomaaliland war cad la soo fadhiisto oo uu doodo oo waxa uu doonayo iyo waxa dadkiisa uu ku matali karo uu sheego, horta taas waa mid loo baahan yahay. Haa, waan u qiraya hadalkiisana halkaasi kuwa qotantaayo inta badan waxaana loogu soo dhiirada waxa weeye annagaan hadli karino waxaana loo arkaa dad meesha mishahar soo doontay baana loo arkaa saasaana loo arkaa runtaan. Laakiin kuu sheegaya garyaqaane, horta madaxda aad sheegaysad imika sheegtay tiri Soomaaliland loogama badna, maca hadalkaagaasi dadka reer Soomaaliland ay daawanaya 20 kilomitir buu sii fogeynaya iyo 100 kilomitir. Reer Soomaaliland oon anigu xitaa ka mid ahay waxaan u haystaa inay laba dowlado laba gobol oo isleeg oo isku biiray oo laba maxmiidood kala haysteen oo weliba maalinta aadan cadi madaxweynaha loo dooranayo uu isagu ogolaayo markhaatiyadeed joogaan u lahaa war wax soo dhistay laba dowladood baynu kala nahaye inagoo miyir qabnoono annaguna wax dhisanay lix biloodka bacdi aynu isku biire wax soo hagaajista oo deetana la diido layidhi reer waqooyiga way jibaysnaan layidhi midnimada Soomaaliyeed ba diidantay oo cunaha la iskaga duubay. Dee halkii baan horta weli taaganahay anuguyo waxaa dhacday in wiiq qura la israaciyey caasimadii iyo ra-iisul wasaarihii iyo madaxweynihii dalka iyo isbiikarkii, imikana waa sidii. Dee madaxda anigu markay caasimadiina Muqdisho tahay, madaxweynihiina nin koonfureed reer koonfureed yahay, ra-iisul wasaarina nin koonfureed reer koonfureed yahay, madaxweynaha markuu maqan yahay nin kale waa kusisimuhuna waa guddoomiyaha baarlamaanka golaha shacabka isna waa nin reer koonfureed ah. Horta dadka waxaad u reebtay anigu eed leedahay kuraasta intii ugu sareysay bay ku fadhiyaan ma garanayo waxaan isleeyahay ba anigu midnimada xitaa soo imika halkaa ma joogno anigu waxyaabahaan isleeyahay midnimada xitaa way sii fogeynaysaa mentalityga koonfurta yaalla ka mid ah, waxaan isleeyahay midnimadii Soomaaliya waxa soo celin karaysa
إلا هون تلقى مقطع بدأ وحنا نوقع أمسين هاي قلبي ما أنت هدي لي رادو إن سومالي لان هلا قرر هاي قد يحكي للمركز سومالي لان هرتق أن أنت هذا سيدا حال كني مكلوقة هيستي إيه سيدا أنا جبوا هيستي يجوا هيستان عاد بيوكل الدروسينه سومالي لان يوحي به طبعا يسوا دماها ما يسكت قوين ما يسكت قوين هل جنس ديت سنة دو دبيت كاسي كتير يعني دولة دي سياد بره حيوك بدنا نلد قلمي سومالي يوحي تانج يدي عرض له هذا كاسي كبر بره سديت سنة بعد سومالي هو تيبر برتاه هلق قبل الله قبسدين هرتها حبق الدن على هذي دوران حرية دن يو واحد يقولي دو رصون قدينا هايستان وحرت عيار كيمي أو أي يجا إما ك يجا مل عيارك تاجن وهذا الأون تاجن هرت هو كجوي هاي تد قف هلك ها كيف كرا يا دوني ين هرت فريست هرت وين وحمان كويا أما واحد ترى هذا دجال سكيوها إلين سومالي بستيني سي أما واحد ترى هذا ندم بيدن لا دجال ما يو يدون كبا قيبا كاهيدن dad ki dawladda siyaad baray ku jiray la dagaalamay dadka reer Soomaaliland waxa doonta dhaho horta dagaalka iyo burburkaasina waa inuu qayb ka ahaada gafki Soomaaliland bariga laga galay sadbursiga ahana waa inuu qayb ka ahaada hadaanu garowshiyahaasi jirin xitaa anigaaga aan ku qanacsanayn inuu iska tagay bari xaqiiqda ku sheegay laakiin waxaan sidaa gariiqaan ka ma isagu ma gariiqaan ka isagu ma ahay madaxda Soomaalida xitaa halkan joogtiintooda badan ayaa horta saamisan runtan ku sheegayay ee midna waan ku daraya أنا سرح صدي هذا الكويك رأوا مني، and أنا واحد نشوفه ما دائما من دمادج على هاي، كلا لولش هذا نوجه هين الآن تو إن لا كلا جوه، هرت كلا لولش هذا نشوفه أي كرسي كان كفر ديو كمان قنع سنين إني سومال لأن سامي جيدو كويس طبعا، رالي إني حتى ضد كي يكون نقدان إنه نمتلقون وصدنا أي حق جودي كويس تان حتى كمان رعسني، إني ميل أدق تاجنا ده أنا قرقرتن سومال يدب وحقوقه يبسطه. ميس كلا صور دكان أنا من دمادي سوماليا أنا أنا سامي سنة هاي وحنو شو جا ما هاي إنك كوك أنا حسنا هاي إما كرسي أنا كفر ديا سدي سوماليا وحلاقة يبستي ما هاي إنك كوك أنا حسنا هاي وحنو تاجنا هاي وحن أركابة إن قد يجا عقل بدنه وحيش كتابه تشيلنا سوماليا إنت هالكن كونفرت شو كتاب ما تا يجون بدأ يبهي إنه يجبس اللي دتي مر نقول مدبانا هاي هالكن وين سوق المدي مر ككلنا وحنو شو جا نبي محمد أديركي أو قال لي ما كل من يوم مدي حي إلا ونفتك بحسيه حلو هذا رشاهدو horta tiibaan ugu leeyahay taaganay waya waay gariir qaqa meer konfureedka adeer shahaadta diiban la taaganay nin ku qanacsan kursiga ku fadhiyo iyo sida wax loo qaybsaday ma yihiin wax leeyahay saxdam ku soo noqonaa horta gariir qaan senator musdum waad arkaysaa senator musdum aad ayuu maatay runtii arintu waa labay kala tahay waana sheegay midda koobaad horta xukuumadda waan uga mahad celiyay talaabada ay qaaday ee ah arinta ayda wasaaradda qorsheynta shaqadeedu waa ma aragnay wasa dibeeshii siintana ee xukuumadda wali waan uga fadhinaa ilaa waa inay garab socotaa dibeeshii siintii oo sheegay sanadkan waxa meesha ka maqneen oo aan sheegayna waa tabashada tabashadaas de waxad mooda dhaliisha inaanay koofurto lahayn dhaliishu waa muuqata dhaliishu waxa weeye sanadku asaga laftiisii ayaan intoo fariisto sanadradiisii iyo gool fariistaan yiraahdaan war anagu maxaan ku raada dadkeena waxaan ku qancin karnaa sidana intana xaq u leenahay hana la siiyo inta mis la soo fariisto wax jira weeye laakiin macnaheedu ma ahan hadii shaqadooda ay u qaban waayeen in shacabigi walaalaha ahaa la sii kala fogeeyo oo laba lagu kala sheego macnaheedu ma waxaan u haystaa marka ayaga ay qolada halkan joogtaad leedahay iyagii loo baahnaa inay yiraahdaan xaqeen kan ma aha kan leen wax furan weey runtii waan ka garaabayaa arinta ah markii calanka la qaatay arinta ayda in ay ka dhacday si qalad u dhacday soomaalidu way iswada ogtahay laakiin hadda way ka bedelan tahay sidaas hadda waa dimuqraadi Soomaaliya senatarada xildhibaanada wasiirada gudoomiyihii senatarada dadka maxaan ku raadaa aqoonyahanada ee Soomaaliland matalaya ku fadhiya kursiga waxaa laga rabaa hadaanay ku qanacsanayn inay yiraahdaan war anagu tan xaq u maleeyeen oo hadalkooda aanu maqalno anagu dee xukuumadda ma nihin laakiin hadii hadalkooda aanu maqalno dee gartu alay taqaana waal soo fariisanay wax leey war arinta ah waay waay ma sadtiin marka yeenaan isku darin marka labada Soomaaliyeed ee caalamka naga daawanaya khadka taleefanka way soo gali karaan waan ku siinayaa khadka taleefanka way soo gali karaan in aad su'aal weydiisaan senatorka iyo gariyaqaanka caawa meeshan fadhiya waad ku soo dhaweynaynaa dadweyne kalena way fadhiyaan oo waxaan jeclaan lahaa iyaga laftirkooda in aan su'aalaha wax ka siino haye mikrofoonka jeclahay in mikrofoonka jeclahay in loo geeyo shacabka in mikrofoonka loo geeyo kadibna macnaha su'aalahooda ay weydiistaan senatorku waxa uu matalayaa oo u jooga halkan
Soomaaliland ma dhihi karaa? Waayahay. Waayahay. Marka weli ma isu timaadeen guddoomiyaha aqalka sare raggii jooga kulligiin weli intay isu timaadeen arintan xataa hadda aad halkan ka doodayso ma isku taxallujiseen inaad tiraahdeen dowladda war waxaanu nooma cuntamaan ma isku taxallujiseen? Waa su-aal fiican iyo maya horta weli intaanu sunimi oo aanu sidaa uga shiray inaanu dee sababtaana ku sheegaya waa maya waana sababta ay u kaliftay anugu mar walba inaan fagaarayaasha ama meelahan ka hadlayo inaan dee runtii dareenkayga dhabtaa oo ku wajahan inaan soo bandhigo waxaana listay xildhibaanadu laba arrimood iyo dadka imika waqooyiga ka yimi oo Soomaaliland ka yimi oo halkan jooga dowladda ku jira golayaasheeda halkay doonaan kaga jiraane sababtaanay odhan horta kalsooni annagana lagagama qabo imika Soomaaliland waayo mar haddaan aan ahayn dad lasoo diray oo inay dowladda federaalka Soomaaliya qayb ka noqdaan oo dee representationkii caadiga ahaa ma haysano de ilaa hadalka halkiisa lagu tago lagama gabadeen mar haddaanan matalaadii rasmiga ahayd haysan horaanu sheego waxaan caqli baanu anagu halkan ku nimeyo midnimo jacayl baa aniga keeno waxaan isleeyahay inaan quusta mooyaane bal ha quusana waa intaas oo la helaa midnimo Soomaaliyeed oo dib u aragtaaye dadkaygu waxay tabanayaan iyo inaan ka dhowahay oo si aan kale u yar fikirayo kuguma dare way jirtaa taas laakiin dadkaygu waxay tabanayaan waa la tabanayaa horta qaladaadka hore laga galina waan aaminsanay in laga galay laakiin waxaan u taaganay anugu iyo halkan u imid dee inaad walaalkaa kala tagtaan oo kalaba sidaa ku kala tagtaan inaad hor fadhiisato oo la garnaqsato tiraahdo weli waan doonayaa inaan wada joognay hadda adigu waxaa leedahay waxaan shacbigayga iyo inaan u doodo waana arkaynaa sidaa u doodaysa oo Soomaaliland maanta inay xuquuqdooda heshaa ayaad jeceshaa oo la heshiyo jeceshaa maanta haddii wafdiga macnaha tegaya ama magaalo kale ama meel kale ee dowladda iyo Soomaaliland meel tegaya haddii lagugu soo daro miyay ku yeelayaan inaan Hargeysa tago maya Istanbul oo kale waxaa lagu qabanaa kulankii Soomaaliland iyo Soomaaliya wafdi dowladdu waxay samaysay aqalka sare adoo matalayo Mustafa ayay ku soo xulatay nin kaloo Soomaaliland soo xulatay maya marka mid ka yeelayaan iyagu inaad hor fadhiisataan oo aad tiraa war anaga idin doodayne waxay u dhici weyday ku sheegay waxay u dhici weyday xildhibaanka halka yimaadaa may arki jirin inuu magaca Soomaaliland ku hadli karo oo uu odhan karo waa aniga hore kuu sheego waxaan idhi dad iska soo shaqatagay baa dadkii loo arkay iyagaana laga arkayo dadkani kumay dhiiran runtii waxyaaba badan oo dee kalifiina waan qirayaayo imika dowladnimadu intii hore dee koonfurta Soomaaliya xitaa markii joogna way intii hore way ka adagtay waana alxamdulilah runtii waa qirayna dee mar xamar sidaan lagu hadlayo aan looga hadli karin oo dee dariiq walba dad qabaa'ili goosteen baa jirayo maanta runtii dee dowlad baa inoo dhisan haykal baa inoo dhisan waxa weeye dee qofka dimuqraadiyadda way shaqaynaysaayo qofka dareenkiisa ayuu hadli karayaayo xildhibaanada UK ninka scottishka isagoo baarlamaanka dhex fadhiya ingiriiska ayuu ku doodaa yidhahda iskoodaan anugu inaan goosnaan doonayna waxa la doonayaa Soomaaliya inay taas oo kale halkan timaado oo xitaa anigu imika midnimadaan jeclay anugu laakiin waxaan doonayaa waxay garab taala Soomaaliland xaqeeday in la mariyo wixii gaadhina looga garaabo waxaa la heli karaa xildhibaan halkan jooga waa in uu iman karaayo intuu tan kasoo qayb galo uu odhan karaa warna fasaxa anugu goonistaa gaabina doodayaa mid baan kugu daraya sidaasoo kale ilaan maaha inaan halkan u saaraada moogtay Soomaaliland waxaan u sheegayaa maamulkeeda oo madaxweynaha iyo wasiiradiisa iyo cidda halkaa joogta waxaan u sheegayaa dee iyagana dastuurka waxay ku qorteen inuu shaqeeyo oo dimuqraadiyadda iyo afkaarta iyo xorriyadda qowl ku shaqeeyo oo wariyeyaasha xamri yimaadiya hablaha yar xidhayaan iska daayaanoo dee Hargeysa iyo Boorama iyo Burco iyo magaalooyinka Soomaaliland laga odhan karo dee uu qofka Soomaali weyn doonayaa uu hadli karo waya aad u maasad tihiin waa ku siinayaa qofta taleefan ku jira ayaan rabaa inaan halo asalaamu calaykum waalaykum salaam sheekh cabde haya walaal magacaaga noogu bilaaw markii hore magacaygu waa Ibrahim Ciise Maxamuud waxaan salaamayaa martida iyo senatorka dhammaan waxaan leenahay adin wanaagsan haya waxaa weydiinayaa senatorka laga su-aal haya waxa uu matalaa Soomaaliland sida hadda meesha ka muuqato haddii uu Soomaaliland matalo haddii Soomaaliland wada hadal lala galo ma matali karaa shacabka Soomaaliyeed diyaarna ma u yahay inuu Soomaaliland kala hadlo arrimaha Soomaaliya iyo Soomaaliland ka dhexeeyo waayahay waad fahantaan marina
يركو علي أنا هد هل مركو علي سمالي لانو متلا وذات كان سنتركا ما عرض هدي ولا هذا الفرص موية ديار إن سمالي لان سمالي واسقى تحقلوا معناها أو صو سمالي متليو سمالي لان الله هذا ما سنت هاي وحربا إن قفك كلام خدك كلام في أوجي إن شاء الله تعالى هلا وسلام عليكم وهي هي إن تعيشها سقراء وحن رعسنا يا إن هي تدوينا كلا داوذي ياشا يا ربا هي ما حد سؤال وتغبته بسم الله هي وحن سلامة يا أبو كاتا وحن سلامة يا سنترك قرنك الصوماليات وحن سلامة يا عدا صومالي كيبل يو حسن عدي أودادينا يدودا مركا عورتا ومدى صومالي ملكا سيئي جوكتنا وحاكو سلاما يا سلامة إسلامك السلام عليكم ورحمة الله مركا وصول الله أبتو سؤال شيدة سؤال شيدة عورتا مردي بدنا عورتا وعلى لي هاي دادك صوماليات إلهي وحاكا بريينا داد سيدنا بأمتنا إلهي عورتا نوصيو سببتو هذه سنة تركوا عورك أصولي أنا سنة تركوا حك عقتي صرت أن تذكر عليك أنك وجود حسن شيء أنا شعبك أسوه مثله يا سوبا إنه مسيه هاي شعبك إني حقي سرسان وفكر ك أي كسي تاجنا ذهن أصلنا أو بدنا شو أو تجوه ولي أو سكوك أنا حسنين إني حقوق وما أنت هاي أنا أنت أذكركوا على لي هاي سنتر قوى شيء لكن وعلى يا أنت أسو سامالي أنا ما نقدو كلا قريب سن كي كلا قوم ده سامالي لأن سيدي تجناه لكن سنتر كأنه وعلى يا أنا سؤال بدن مو يديه تقال بدن يا مرة شعب بدن هذا تقال بدن لكن وعلى يا هاي سنتر كا سامالي وهلمت وضد مسلمة وضد سكدينا ما مل قبل يدي دونا وضد ذلك إنه لوجو جيلوس ميوه Somalia Barasab head, Somalia wa Barasab, Galmudu wa Barasab, Chubelan wa Barasab, Barasab ki in a Kuwaibunet, Savoto ah, why is Hadder Wahadali in a Noto, Somalian, Hada, Havala Kalagarima, Wachuf, Budlan Sidoka, Havil, Galmudu wa Havil, Shari Yagan Kavala Rava, Wurwaso Havila, Kodu Lulio, Alan Kalamarasar, Anawahandela Barshasu. إن الله دي لصلاة دين سيدو كالكوفي وضعتا أغن يهانو لانا شاهو حال ميد إني صوماليا تاي غانا ممدو بي يو يئن إني سواحو غيبا أرقي إيقيلي أي لهايين إني كومدنان سنترك إني إنتا سايقا درتا وي أدو أما سنتا وحربا حربا غفك خدك غفك سدحاد وخدك كتشير هلو السلام عليكم عليكم السلام ورحمة الله ولا المقع عقالك أنا قصة وعيسو أنا أقول لك أن عبد الله حسن جبل أنا كان صواعي عبد الله حسن جبل أنا هيا هروك البرامج هذا أدي أرتوين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته هلو ذنب التي فيك إيو دمان مرتدة ماشي جوكا إيو كل السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أيان لي هاي مدك لا وحا أرت الوجه ورسيني هاي أو صومالي إيو صومالي لان وحا هذا لك الوضوضو واجه هوري مجري جرين waxaa laba oo muxuu ahaay gumeysi oo muxuu ahaay umada islaamka ah inay kala gooyaan oo xididka ah oo muxuu ahaay isku dhiga ah inay kala gooyaan rabeen ayaa haddii la ku rooyay horta mishinkan degay waxayna hadda sidii ayaga ay ugu tala galeen talyaani ingiriis inay u socdaan badmooda oo muxuu ahaay hadii horta su'aasha meesha ku jirtaa waxay tahay beesha caalamka ma aqoonsan tahay midnimada umada Soomaaliyeed beesha caalamka waxa la yiraahdaa ما أقونسن تهي من نمو أمد الصوماليات هذه أي سيدة بقوة أقونسن تهي ناس نوجين تويني كديسة ما مولغة بلديرة أو سوماري لانا يوغو حيث بوث لانا يكون حكتو هذه كلا وحا إماني سمد كتميشي سديل ودرجيو دقوغة يفنين عواسو عنايا كالدن بين الآن با إماني سا وحاد فرتاك تاقل اسكوها يا إماني باشا عالم كا واسو عاشا صورتين غفكا سعودين لو يديا في عنا لبعاوه انو ماشا فضيو ما سنتا واكفا من سؤال شادا ان سنتر ان هيا ان سدح سؤالو دو هيا بسم الله الرحمن الرحيم
su'aashii ugu horeysay oo telefoonka laga soo waydiiyay ninkii magaciisa iyo iga lumay oo qurbaha ka soo hadlay waan umaleynayaa maxamed inay ilaahay haa daahir haa runtii taasaa su'aal ahayd laakiin labada su'aalood kale oo wiilkayna hor fadhiyay iyo ninka ka soo hadlaya aan kismaayo aan filayo inuu ka soo hadlayo haa runtii talay ahayd waana tala fiican runtii waan soo dhaweynayaa tan matalan cali deereeye talay ahaydo runtii aniga haddaanan runtii haddaanan anigu haddaanan midnimada jeclayn iyo wada jirka ummadda muslimiinta ah aniga mentalitygayga iyo sidan u fikra runtii waa sidaa anigu waxaan jecelahay iskadaa soomaaliya aniga haddii gacantayda ku jirto geeska africa oo dhan baan midayn lahaa oo aan weliba haddii dee wax kale la waayo xitaa inta muslimkaa baan midayn lahaa anugu aniga caqligaygu saasuu isiinaya waayo waxaan aaminsanahay populationkaaga iyo meelba meesha ay tafaraaruqu kasii batana in lagu guuldaraysto midnimaduna mar walba inay ka wanaagsantahy baan aaminsanay kala taga laakiin dee xaalad kasta oo kula soo gudboonaata waxaad kaga dabaalan lahayd iyo hubkeedii waynad seetaa haddii ay iskaga keen qaldamaan maamul goboleedada iyo imanka soomaaliya ka jira iyo fikirka soomaaliland dee inaga lafteenu waxaynu noqonaynaa dad aan weli dawadii ay soomaaliya midnimadeedu aan garanayn bay noqonaynaa maamul goboleedada dadka reer puntland dadka puntland ku nooli oo runtii aan jecelahay soomaaliya oo dhan dadka ku nool wax ma aaminsana iyagu goonaysu taag ma aaminsana dadka reer jubbaland ma aaminsana hir shabeelle iyo galmudugna ma aaminsana reer koonfur galbeedna ma aaminsana laakiin reer soomaaliland waxay leeyihin waanu gonay dee markaa inay kaaga dhex jiraan dadkii maahay waa inaa tirahdaa idinku sow intiinani midnimadii soomaaliya ma ogolidin haa iyo soo fadhiista halkan idinku maxaad leedihiin waa gonay inu wada hadallo waa ku jecelay walaale aynu wada hadallo oo bal waxaad tabanaysa dee wixii garowshiya u baahanna waan kaaga garaabi dee waxaanad xaq u lahay inaha kaga tegin tolkaa iyo ummadda muslimka iyo soomaalinimada anigu waxaan isa halkii ka dhowdahay waa halkaasi dee haddii ay maamul goboleedadii soomaaliland kaaga dhex lunto oo jubbada hoose iyo jubbada dhexe oo iminka laysu geeyey uu dee maamulka soomaaliland oo kule lixdankii baanu dowlad taama halkan kuugu keeno calankii ugu horreeya soomaaliya halkaa laga taagay hadday iskaga kaa qaldamaan dee anigu waxaan istay iyada lafteedu ummaddii reer soomaaliland iyo dadka halka inaga joogay soomaaliyeed gef bay ku tahaye dadkaas sidaynu u dooni lahayn oo weliba anigu aan caqligeedii hayo oo haddii la weydiiyo aan aniga iyo intay la midkii aanu inay dadkaasi soomaalinimada jecel yihiin oo dagaal kasta oo xornimada soomaaliya iyo daydagii iyo raadintii midnimada shanta soomaaliyeed ay dadka ugu horreeyay ahaayeen dadka taarikh yahanada ee soomaalida oo dhan way qirayaan xaqiiqdu waa sidaa weeye sugaan yahanada haddaad eegto dadkii calanka u heesi jiray haddaad eegto dadkaasoo dhammi mostly waxay kasoo jeedaan waxa weeye soomaaliland bay kasoo jeedeen dadka reer soomaaliland maaha baan istay anigu dad lagu quuqin karo loo odhan karo soomaalinimada ay necab yihiin laakiin waa inay inoo timaadaa su'aashaas intaanad ku boodin ma go'i karaan waa inay timaadaa war dadkani maxay diidan yihiin maxaa ku dhacay maxaa soomaaliya sidee u kala tagtay maxay ku qanci karaan aan ka wada hadalla markaa taa aan qadinno runtii haa su-aashii baan ka jawaabaya ninkii dabadda ninkii waa su-aashiisi kama inaa jawaabin tan cali deeriyeynu hadalkiisi falanqaynanay ninkaanu jawaabna runtii dabadda ka soo hadlayay ninkaasi wuxuu yidhi sidaan u qaatay wuxuuna yidhi inkastoo hadalkiisa codkiisu yar daciifaha wuxuuna weydiiyey ma ka qayb qaadan kartaa wada hadallada ma ku mateli kartaa reer soomaaliland buu yidhi haa waan isleeyahay anigoo keliya dee ma noqon karee laakiin inay reer soomaaliland cidda ay ku qanacsay inay diran karaan inaan anfaanabe inaan ka mid noqon karo waan aaminsanoo dowladda federaalkana halkan aanu joogaayo waa ahay dee soomaaliland waan u dhashay nin midnimadii soomaaliland soomaaliya u taaganna waa ahay markaa waxaanan aaminsanahay boqolkiiba boqol inaanan soomaaliland xaqeedana duudsiyeyn iyo dadka ku nool dadka soomaaliyeed inay kala tagaanna dee aniga aanay priority ahayn haddii laga maarmi waayo taasi su-aal kale ay noqon doontaa oo waaba suuragal dee inay xalkuba haddii marka aada wax loo gorfeeyo hadduu xalku kala taga noqdo ana taasaan qaadan doonaa laakiin haddii xal loo helo inay soomaaliya isku soo noqoto oo aynu qaran soomaaliyeed wada dhisano anigu kow baan ka ahay waanan ku mateli karaa soomaaliland garyaqaan waxaan ku weydiinaya horta waa wax waaqaca ayaa jiray oo anigu aan usoo joogay kaba soo qaadoo kaleba meesha caalamka waxaa jirtay uu kusoo dhex daray ninka jubbaland kasoo wacayay wuxuu yidhi meesha caalamka horta midnimada ayadu ma aqoonsata waxaan ogaa aan dhowr marna aan sheegay oon ku celinayaa dowladdii xasan sheekh markii 2013 shirkii brussels markii ka qayb gashay wasiirkii arrimaha dibadda waxaa ahayd fawziye yuusuf xaaji aadan ayaa ahayd
وحان حسوستها هل سنة كدب إنا تكتي براسلس أو أسكت حالو جسي ورقاو العك تيتري أنه يبعدين وان إن بليون وحان أمالينا يا إنا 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 كبدنا يا مركا مركي دنبال العكتي دون تنا وحال لو قلتوا وابي سوماليا يو بنتلان سوماليا لان يو بنتلان بان كنتون مليون سينا ياليل كنتون مليون بان اوكين او انا جي صحيح اني اوي او دا العكتان اي وحان اي ما انا قد اتكاسان اوكين ايا ايا لقويري واسيدا اي معناها وكالادا وراركا اي وحا سولان اي قران مركا باش عالمكم مركا ملاقيه كرا ايدا لفت الكيودو ما انت حتى هدي دولد سوماليا ترهدو ان اكستنشن أمام الدائران وما سمعنا نعدي تراد إنا أقبل يانا ماشى سكوت جوجا يانا وحي ربتسين لهين إنا نسيني مي كرتها برضه هذا وما صنت هاي إن أنا ورتا إن وحنا إن هاي قرن مرح بنان أو كم إذا بيش عالم بيش عالم كوا دول ستجون ما وح قار ما إن ثلاثة ناس أمالي بيطلع وحنا مركب ماشى كقرن لا ورتا الأرين أو مهم هاي جرتة هل كأرين وحوي ولا له إن سومالي لان حقوق دودي عدة ودودي لهيد وحنو هيستاين التاي سنة ترد حل ما نذا سومال لانك جوجا متله قرن كي سومالية ما إني سومال لانك ليه متلان قرن كي متلان واحد أكتر هاي ما أنتي قدومي محكمة السرع سومال لانو نوجيم قدومي عقل السرع سومال لانو نوجيم قدومي كحين كبرلمان ك سومال لانو نوجيم ودكتين ده نعم وحرمنا حقوق ده إليهين يا أدودي وسؤال ماشي تاجن مدة كله سنة تركوا يجري أنا جنب مصادر سن وركوا ماشي حكومة يا أولي أسوة دكتور ما هو أذوق كلا أقويها له لكن وح أي شعب يقول ربان مبي قرنا يا حنكرمنا تتك سومالي لان وجود دولة تدحه وح عن حق أقوله أنا أو عن كل النهاية هدي إنه النهاية تتك شعب كي سومالي هذا النهاية أنا أقول دولة دنا ده شعب كي يكرر هذا وح عن هذي الحين إلا هلو إن النقدان dad Soomaaliland shacabigeeda waxa ay tabanayaan soo gudbiya lagana jawaabo taasina waxay abuuri lahayd isfaham in nin aan joogin in lala hadlo sax ma waxa Soomaaliland arinteeda inuu ka hadlo soo bandhigo baahida shacabigu ilaa shacabiga Soomaaliland baa wax raba shacabiga ninka hadda hor taaganina shacabiga kamal ninkan waa laba nin oo walaal ah waa laba nin oo wada aqoonyahan ah ninki keenay danta un baa shacabiga matala sidaas saxda النظام كثر صنوع شيء وحرمنا مركز شعبكم فرلا لك وحالك عندما شعبكم وحي لين دن دن تودم حيتاع سيد أو شيء وحبيت ثمانية يعني. وحي أي ثمانية يعني عدت وجود سنة ولا أي هدي دت كهلك إن جوجي سو جد بيان أو أي قرن كهار نجان تقرن كنوك جوابية مركز وحنا سلاي هاي هرت هذا يعني وحنا نوم وغدا سفالة من نمام وجنية رنتي سفالوي سفالة هاس هذا موقنايا وحافعنا لهيد إن النقطة عدة لالا حل يو إني نقطه سنة تردي حل ما ندري هل كان تاعك إلا قال حلو أرنتو مالا ينشي أجام باهيدا شعبي سمالا أي قبان سي أرنتو هل بيسوون نقطه لكن معناه ذو ماها نن أن إيماني اللي رادوك حالنا لهذا وياي هاي هي ما قاعد أقول له بسم الله ما قاعد هو سليمان موتي حسن وحن قباسي ده سؤال سنة تركوا حن وقبا الله بس سؤال قدومي أنا أبو كاتا أنا وحن قبا هالسؤال هدان كهر مرة لبعض السؤال أو سنة تركة وحتى سؤال شكوبات سنة تر ما دام من نمضي أتاجن تهاي محاك لفي من نمضي إن أنت كبل عضو محد وجوسه بلا ويسي سومالي لان ما دام ضدك الصومالية أو أنت كنول إجعليهن أنت بدن إن مدوان صومالي سؤال شلبات هدان قطبو وحتى أيضا هداي وحد كده واجسي بقول كيف سياشن السجال ضدك الصومالي لان جوجا إن إجعليهن إن جوان علشان نقدان ودن مذح بنان ودن ماذا أدون كوالس عطاء دجال حنا الأحمرية قرقت ولا بابي ومض السحنا الله قال حتى ودن ماذا قار نقليرا لو قرفتي وقدم بينتي ودن يوروب توكله دجال هذا كدا عي سومالي كمدعين هذا نساس إتهاي وين مذوين يوروبتي سوبتو وحين نقدان ودن مودن أو هذانة هل إشك أو مذوبي أي نقطة. مركّة محاكلي في مركّة أمضى هير سومالي الآن إن انتيارات إن يرنا معها لكن دبعت تدرس دعدي محاكلي في إلا حد إني قلب يدو كهستان محاكلي في وفكر وفكر ويان علشان إن مذوان سومالي أي سومالي الآن. سؤالش سؤالش سدحات سؤالش سدحات الله ما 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 ما
ما سؤال سدحد ما بقى نخدك الوجرة هيا هلا والسلام عليكم هلا والسلام عليكم هلا ويا خد كاسي وكب حي إن خد كحاجة أيان إجينا إن شاء الله تعالى قبل أن واسينا يا دي الله وتلو قلادو هلا ويا أنت خد كلا إنه كلي إنه هي قبلنا هي سؤال شهادة حتى يا مقع كبلو سنتر يحيى يو أقويان كأنت شرعيان كسلام يا مقع يو نمع عبد الله تلفزيون كيو هم كابل تي في نو سومالي كابل تي في نو سلامين سؤال شان قوي حتى مرو وحويري سنتر كوحويري سومالي لان أيان أنا كسو جيدا سدح جارو كعلي سومالي أنا كسو جيدا يعني سومالي لان وحيتري أيضا جون سوتاج أنا غير حقال كيسبه هل قفل السوق ما دري هدا أيق دهن أنا جو حنا جون سوتاج دهن سنتر كنا وحويري هدي حتى أنا كبح سوينه أنا جن وأنا سجرايا ولي ملقي يا واسق إنه من نمد لفت الكيس سندر على كهن واي هاي واي هاي هاي سأشلون ود وما سنت هاي وما سنت هاي هاي سنتر دور سؤال هذا كوس عطا أو مد هاي أدعو العرس أدعو العرس هاي بسم الله صوت أقابله هاي ويل كارل يرد يقول علي مقعي سليمان يره رنتي آدي أدبو مهتي سليمان يره سؤال رنتي أكاديميك هو runtii siyaasadeed buu weydiyay aan su'aashu kowaad waxa ahayd haddii aad midnimada aaminsantood Soomaaliland ka timid halka lagu ma qanacsanay maxaad midnimada halka uga soo bilaabay weydiyay buu leeyahay ugu qanacsanay ee dadka ugu qanacsan weydiyay runtii waa su'aal adag oo haddii aad xaqaana soo marto halka na timaado ayaad horta runtii aad u garan lahayd aan oo tusaaleyaasha qaar baad soconaysaa marka dadka wax u sheegayso mala hadee qaar nool ilaahay markuu dadka ku qancinayay ninkii qisadii ku jirtay suuradii baan garan lahayd ninkii isaga iyo dameerkiisa bay u lahayd ciidda ka dhigay haye ee wiili bal eeg hada sidana u ururino intuu isaga nafta galiyay bal dameerkaagi eeg sidana hilibka u saaray eeg lafiisa u ururinay hilibka sidana u saar sidana haraga u saaray eeg soo tusaale ma aheyn nool macnaha qaar tusaaleyaasha qaar baa saaso kale u baahan runtii in oo qofku wax saaso kale in la tusmooyeen aanu ku qanci kareen marka Hargeysa markan joogay sidana ahaa iyo iyo xaaladda ka jirta runtii ma aha wax dheeraya oo lagu soo koobi karo dadku halka mar waxa la gaaray Hargeysa aan macnaha koonfurna caybkeedu wuxuu ka gaaray reer Hargeysa mar iyo anigu waxaan kalmadda Hargeysa ugu badanayaa reer Hargeysa asalaha magaalooyinka kale Soomaaliland kuma badnayn marka Soomaaliland ma ka hadlay marka Hargeysa leey macnaha waxa ay gaadhay in mar qofka afka reer xamarka ku hadla in basaska laga dajiyo hadaan la dilin la yiraahdo war orod naga tago meeshaad ku noqo halkaas oo kale gaadhay horta mar marka qaar halkaas ay taagnayd inkastoo dadku isoo soo bedelayo marka may suuragal ahayn marar badan in Hargeysa dadka lagu qanciyo laakiin waxa adigiyo su'aashii runtii nimcee ahayd in aanad adigu laftaadu daacad ka ahayn ba waxa qancin ugu filan anigu mar haddaan halkan imin anigoo shaqeeyo oo anigu dowladda mas'uuliyiinta dowladda madaxweynuhu magacaabaya oo digreeta madaxweyne ku magacaaban dadku way daawanayaa deben mishay kare ayaanu Hargeysa ka imaan halkan imi macnaha nin xitaa shaqo la'aan iyo bisaaradii waxa si keenay ma nahay runtii oo waliba la jecel yahay wax ka wada anoo xilka haya oo madaxweynuhu siinaya in magacaabo dikreeto ku fadhiyo kursiga way daawanayaa reer Soomaaliland ayaanu ugu halkan imi macnaha de intaas ku filan anagu inaan de khiyaali inaanu imane inaan de waayay un mooyaan inaan runtii midnimo tacay iyana dadkii Soomaaliyeed markale naga soo wacaya mag dhaxgeliya wala dhaxgelin kara haye halo salaam aleykum dadka salaam way wada fariin halo salaam aleykum marka nimcoy taana ku darso xayn mehi midnimadii waan doonayaa laakiin waxaan ku doonayaa wax cad baan midnimadii ku rabaa iyo tii hore bila shuruud ahayd ma hayo iyo shuruud leh waxaygi aan haysto senator oo wadanaysa halo salaam aleykum halo salaam aleykum waa ku sii nayaa kariya qaan inkastoo su'aalaha ay u badnaayeen wa ka soo dhamaatan u malaynaya een maya su'aashi maxamed yare oo ay waxa boqolkiiba sagaashan sagaal waxa ku jirtay haa waxa ku jirtay wuxuu sheekooyin wuxuu soo qaatay dhaadheer oo runtii Yurub iyo in adduunku xagga midnimada u socdo markaan hadalkiisa soo duubo macnihiisa in adduunku xagga midnimada u socdo ayuu ayahay hadalkiisa wuxuu kiisoo haa marka maxaa Soomaaliland
محي دتك سومالي لان معناها قوني وستاقة كفلا يعني ادوك حقا من المدوة سعلا ساسمعين وحو كيري محي كرة بقرة انت بدن سومالي لان وحا اي تقال لي كشاكيان لبات انالوجيز تقليب انالوجيز وده ما مارك تاي دد بدن لقل لأ بربورة حدنا سكي لوبي هيه ها وين تاسون هيه قنت سواش وهالكاس سومالي لان محي وح بدن باصور عاي لكن ادوك بوك دعاني محي من المدوة وحكا في عاني متري سدا الا حد كاسيف ويوي وسؤال هنتي هذه هذا في عن هرت عدد كرير سومالي الآن أنا نقول كسوة شيءه أن دولة دي سياط بره أو دولة ده أفريقيا بريجا تينجنيير كييو وحنو ملاين يا وحنو شيء ده قريقان كييو يا حسن بيو يا رجل كاس وفر ده أبو بريجا دي عقل ولا هنرجع وين بهاي دولة ده أفريقيا كوجو حيو قبضن بهيد خوب كي أي هيسة ثورن هرجيسية برعية بربلا لو استعماله وقطب وأنا أرنت أسوان حقيقي وبيه كما دبعان هرجيسة أنا جو أرض يا 1988 ودوكسي قدكتا انت عاد لك توا كيرا حقيقة ايا هرجيسة دقال كدعي انا قو ميل ان حتى كون نولادو كلونو عرر كريمان قرنين اميديتلي انا قو هرجيسة قرغان قاطي انا دقال كتشري معناها دس حمر وحيابها كدعي دقالة دي سوكي يمر كالغشة كيو وحان اسئلة حدا حمر مدد دير بود دقال كو سعودي لكن هرجيسة وحان استي سدح بلودو قده دقال كو سعودي Soomaaliya meel saddex bilood xitaa ciidankii 77 ay ku dhimatay ma jirtaa baastay runtii de idinka leftiin waxa mudantihiin dhalinyarada dambe dadka koonfur jooga iyo dadkii ciidamada ahaan jiray inay ka qariyaan xaqiiqda dhacday ee Soomaaliya ka dhacday maahe iyo xitaa garyaqaanku yee horta dadka waqooyiga hubkii Soomaaliya ee aynu cadawga u haysanay dhamaantii in halka loo isticmaalo lagu burburiyay waa in de halkan laga qiraa loo baahay oo loo oran dadka maxay ku maqan yihiin in la qiro anigu ma lihi hebel iyo hebel ma ayaa arinta mas'uul ka aha hadaa doonto kubadar inay reer qoyiga qaar kamidi ay ku jireen dagaalka iyadoo maanta ay leeyihiin Soomaaliland waan goosanay baan aniga halka jooga dadku isku wada fikir ma noqdo laakiin dawladdaas iyo nidaamka ha jiray tacadi haduu inuu dawladda ay dadkeeda ku tacadido waxa weeye tacadiyadii ugu baanaa ee aan soron karo malaha kii ruwanda ka dhacay tuutiga hootiga ayuu ba ka xasuuq badnaa baan istay ayaa ka dhacayeen goboladeena waqooyi marka waxaan isteehay waa arrimaha ay ku fogaadeen deemanay dhicintii ka dambeysay maxamed yarow cid arinta garowshiyaha keento oo tiraahda hadaa tihiin dadka reer Soomaaliland madadkii xornimada Soomaaliya dhaliyay ba tihiin calankii ugu horeeyay Soomaaliya taagay madadkii kalgacalku keenay ee midnimada Soomaaliya iyagu caashaqay Soomaaliya waqooyi iyo koonfur mideeyay ba tihiin madadkii inta rayisul wasaaraha iyo madaxweynihii iyo caasimadii la iskaga darsaday hadana sacabka tumay ba tihiin madadkii dawladdi sida ay iyagu soo dhisteen xasuuqday ba tihiin maanta idinku caasimadii iyo madaxweynihii rayisul wasaaraha baan isnaay qaato idinku ka taliyo midnimadii ha ka tagina konfurinta ma laga oranayaa mise laga yiri de su'aashaas aan lagu soo culay dadweynaha hadii la yiraahdo waxa ay maalayaan baad leh haye hadda aad u baahatay sanadku xaqiiqdii inta uu sheegay oo dhacdayba waa in xaqiiqa laakiin waxa ajeeb ah waxaan sugeynaa oo dadka lala Soomaaliland dadka jooga iyo kuwa maxaan kora koonfurta jooga aan ogeyn wixii lixdankii dhibaatada uu sheegay dhacday ay bilaabatay ku dul qaatay waliba samray mudan gaari kuleen waxay samreen intaa markii lagu sameeyay way samreen waxay ku fikireen day calanka aad keentay midnimada ku ciyaarane way hagaagi doontahay wayna hagaagtay in yar oo ka dambeysay hanu waqtigii weeyde qol kale hal wareegtay waxaan rabnaa marka ma intii wax ogeyd markay baabado oo wixii halka ka soo bilowday ilaa diyaarada ay dhulka lagu garaaco gaaray dadkii ogaa markay dhintaan baa gartaa la noqon doona mise dadka og intay joogaan la noqon doona aash horta in la isweydiiyo rabtaa wey oo ku noqonaysa senatorka waxaan qabaa marka inay tahay jawaabtu inay tahay in senatorku uu bilaabo iyo ragga la jooga iyo gabdhaha la jooga wiilasha jooga dhammaan waa Soomaaliland inay bilaabaan inay miiska wadahadalka la fariisto wadahadalka sida aan sheegay kuwa Muqdisho jooga kuwa koonfurta jooga ee xildhibaanada senatorada ah sida aad sheegaysa in qaar badan lama soo doonan lacag ay ku yimaadeen xaqiiqda markaan ka hadalno haddana cid hadda ka daba qeylinaysa ma jirto qofka waxaa laga rabaa inuu asagu isku kalsoonaado abuurana waxa shacabiga uu asagu meesha u fadhiyo baahida jirta iyo dhibka ay tabanayaan inuu miiska soo saaro waxaan qabaa marka kaalintaas in ay u taalo xildhibaanada isaga la joogay raggaas keligii ku aadeen maay senatorka dadka jooga oo xagga ka yimid dhamaantood dhowr waxa lagu celiyay senatorka ku celiyay
waxa war madaxweynihii iyo caasimadii iyo baarlamaankii iyo ra-iisul wasaarihii waxay baa isku heesheen maad tiraahdeen war caasimadii iyo intaaba qaato ma lagu daweeyo ma u malaynaysaa marka weli arrintaasi labadii shir ee ugu dambeeyey ee dhacay somalilan ma soo bandhigto ma tiri war anigu waxaanu ku dawoobaynaa inaa intaana siisaan ma tiri haye waxay ahaayeen dadka somalilan laga soo dirayay laftooda imaka anigu waa aniga halkaale anigoo fadhiya waa aniga le matalaadii dadka igaa soo kalsooni buuxdaa anigu midnimo jacayl baa halkan imiye inay isoo direen kumaan imanin xaqiiqatan kuwa halkaa wadahadalada ka qayb gelayay iyagoo somalilan wasiira ka ah ayaa haddana dad badan laga qarinaya somalia lala hadlayaaba eg dadka halkaasu gaaday dadku isagoo somalilan ninkii hadda wasiiru ah ayaa haddana waxa adkayd ba dadka in mararka qaar loo soo bandhigo o la idhaa ninkani soomaaliya u hor fadhiisto la hadlaya wuxuu halkaasii gaadhay dadku halkaasuu gaadhay waxa markaa eeg waxa weeye marba heer baa la maraya laakiin waxaan qirayaa in dowladdii xasan sheekh iyo dowladdii shariifkuba ay tallaabooyin wanaagsan oo xagga dadka isu soo dhaweyntooda ah inay runtii qaadeen xukuumaddan imika jirta oo dowladdeedii dee dowladda marka lahda aniguna aan ku jirin golayaasheeda ku jiro runtii weli wakti baanu haysanaa waa bilow madaxweynaha farmaajo iyo ra-iisul wasaarihiisa waxaan ku dhiiri gelinayaa annaguna talooyinkaygii diyaar baanu la nahaye inay wada hadalladaas inay hore usii wadaan oo sidii soomaaliya laysu soo hor fadhiisan karaa soomaalidu waxba ma kala xigaane laysu soo hor fadhiisan lahaa inta ka horeysa wada hadalladana dee aan la dhaawicin road mapka iyo in laysu yimaado waay ahay waqtiyadeenu maadaama ay dhow yihin halow assalaamu calaykum khadka xiga ayaan eegaynaa waxaana rabnaa inaad marmarkaan noo soo gaabisaan su-aalihiina jawaabaha su-aalaha ka imaanaya halow assalaamu calaykum waalaykum salaam waraxma walaal magacaaga halkaa naga soo waceyso xasan waa maadsan tahay adiga iyo senatarka iyo sharciyaqaanka ka qayb galaya dooda iyo dadka daawanaya dhammaantiin waxaan ku salaamaya sa-aada islaamka assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu waalaykum assalaam xasan waxaan wataa laba su-aal oo labada mudane ay yihiin su-aasha koowaad senatarka ayaan weydiinayaa senator waxaa ku matalaysaan idinku dadka reer somalilan dowladda federaalk ee soomaaliya soomaalilan waxay tiraahdaa sac ninkii sareynta uga fadhiya ma istaago haddii aynaga idinka tahay midnimada reer somalilan iyo soomaaliya in dib laysku keeno maxaa loo la-yahay idinkoo senatoradii iyo xildhibaanadii iyo wasiiradii kule dowladda federaalk ee soomaaliya inaa isku tagtaano si rasmi ah loo helo midnimo saxa haddii la doonayo in somalilan iyo soomaaliya isku keeno waxaan rabaa inaan midda kale su-aasha kale weydiiyo sharciyaqaanka sharciyaqaanku wuxuu yidhi soomaaliya waxba laga dhigin oo waxay lamid tahay jubbaland iyo puntland sharciyaqaan somalilan way ka maqaami saraysaa waa dadkii calanka keenay marka maxaa somalilan ma maamulaa mise waa dad iyagu hadda jecel inay goonta u sameeyaan xasan cabdi waa maadsan tahay waad maadsan tahay magacaaga iyo halkaa naga soo waceyso waa mataan cabdiraxiim mukhtaar xaggee joogtaa muqdisho joogaa haye waxaan siinayaa garyaqaankan siinayaa haye uma celinaynaa hadalkiisa qiimaha badan iyo su-aashiisaba run ahaantii su-aashu waxay ay ku kooban tahay waxaad moodaa inaanu hore uga hadalna laakiin waxaan muujinaynaa may dhicin dib u heshiisiin somalilan oo miiska lasoo saaray oo somalilan iyo soomaaliya ay soo hordhigeen haddii laba laga dhigo ma oranin anigu somalilan waxay lamid tahay maba la gaarin meeshaas somaliya waa un hal laakiin dadka halkaa jooga waqooyi oo dhibaatada faraha badan iyo waxyaabaha faraha badan ee aan weliba ka marqaati furayno dadka aniga iyo inta iga daaweyn ay wada marqaati furayaan ee dhacday ee senatarku sheegay oo aan hubo in dadka halkan jooga ka garaabayaan xataa xukuumadda inay garaabaysa aan hubo haddana aanayn helin aan la helin in lasoo hordhigo shacbiga ilaa hadda lama helin taas marka macnaheedu maaha in somalilan aan yasayno ama somalilan ay naga tahay dad kale somalilan waxa weeye waa dadka soomaaliyeed ee xadaaradda aan sheegna leh waa dadka soomaaliyeed ee calankii baluuga ahaa halkaa ka taagay waa dadka soomaaliyeed ee aan weli doonayno in laga faa'iidaysto khibradoodii iyo waayaragnimadoodii sida aad hadda sheegaysay
روم مامك ما كل سمين أي وسير كريمة دبده سمان لام بي أي مركب واحد رمنا أرنتو هل قذبوي أو أد مهم أو سيدا حكومة دوي بلودة شقدي دبي بلودة أنا أد وحنقول وأمانينا وحيد بلودة إن من مدى سوامالية نظام كيدي هل كلاجب بلاد واحد وقتين هدي الله فصحي حلي جهوري واحد عدا إن هي شيء عالمي إيش كجشو مركب قار تاسينا وخلط مركب واحد رمنا سو حقوق دوي عدكو حد قد بيسنا مجرتو قرن كده سنة قريبة ليهن هدا يتبنى يان حقوق دولة أي شيكتان ده وح مهمة دولة ما جرت دولة ما ده هذا وحن اسكق هذا عديك لكن هدي ميسك الصفر يستوى وده هلا وحبنته حبنته ده حاجة سهل ليراد وحوي حبنت بقى ماشي ما دونته مرك وحن سجينا سو مالي لان دت كأي وهاللان ولي بقى دت كأقوينهن كأما دي بدك كوي جوكا نقدان أما كوا حلال كهيان نقدان أي صار دكان ميسك سو مالي لان ولا لهن وح يتبنى يان تان ولا جرب دونه سنتر كائن ويتي سنتر إن أدينك معناها ضد بدن بعد كجوجتان هو سومالي سومالي الآن مثله أو ما أنت مقعد ماشي كجوج عياتين أدينك هتي أنا نحدينا أنت هذا سوت ما دانو شرتان ومل سوت ما دانو أود رسمي أو شرته أو لقاعب سنة يو ودولته حتى قلقلي كرعياتين هذا أن أدينكي هل كان جوجبا أن كم إذا اثنين أفكار تسومالي لان سيطرب تان مركا إن أدو متشان سومالي لان حسن أدو بادو معسان تاي لغيستيهي إن سوي ديه مختاري سواشي سيكو مانا نغو جوابي سواشي سي حي أدو لغي جوابي بجرد midna injineerku wuxuu diyaar gareeyaanka midna aniga laakiin runtii waa jawaabeen horan bay la mito anaga xilmaanadeeda halkan joogay reer Soomaaliland ayuu yiri maxaa idinku deey hawlgal u sameeyay weydeen oo caanka marka isaga jawaabtiisa waxaan seenayaa muxtar aad buruntii u mahadsan yahay een waan ku jiraa hadda hadii aan hore loo sameeyin xayta taa wixii dhaliilaan leena waa runtii soo qaadanayna een fikirka su'aashaadana waaba iyo runtii waaba iyadun bay tanun bay barkantay la mitahay een waxaan u fahmay su'aashaada xilmaanadeena halkan jooga iya sanatarad isku mid weyn xilibaano baarlamaan magac uu ka dhaxeeyaa MB waa baarlamaanka waa magac aan wada leenahay xilibaano qalka sare iyo xilibaano qalka golaha shacabka maxaa hawsha runtii maxaa u gali weydeen u baan waa hawshaada maan arkaaga kan macnaa wasaaradda qorsheynta ay sameysay ha waa mid runtii qofba gooni uga hadlay Umar Artaan arkay gooni uga hadlay qoraal buu soo qoray qof kale qoraal buu soo qoray laakiin lama hayo een xildhibaanada matalaya iyo wasiirada meeshan jooga matalaya ayaa inta fariisteen ee qaraar ka soo saareen lama arkin niyow aniga waxa ila tahay warqada anigu warqada wax de wax badan oo ay isbiirbiirsanayeen bay ku jirtaa warqadu laakiin anigu warqada waxba kaligeed macna badan baan aniga ima sameeyneyso wasiirka Jamaal hadan doono telefoon baan ku hadli karaa saaxiib baan iska nahay anigu warqadu inaan saameyn badan bay yeelanay ma inay dadka harseer Soomaaliland si fogaaynaysay u arkayaan runtii dad badan ba telefoon aan ugu soo hadlay waxay leeyeen warde ninka deeq wax yaro gaal soo tuur jiroonaan garanayn meel ay mari jirtay yiri yaa la seenin man ninkaas hadde midnimadiisa iyo anagu inkastoo quluubta dadka si fogaaynayso laakiin haddana xaggan markan anagu imka markan dawladda federaalka ay halkan joogo een warqadaas overall waxaan u haystaa oo anagu maayo warqadaasi in laga horeysiyaba nidaamka Soomaaliland iyo Soomaaliya ama wada hadaladoodu dib loogu bilaabayo ama istaraatiijiyada dadkaasi inta ay naga maqan yihiin lagu la dhaqmayo intaasuu warqada lagu lifaaqan bay aniga galatay warqadu waxba in gooni loo la dhaqmo way talaabooyin badan oo ay ka soo qaar horan qaar u soo dhaceen imkana warqada waxba ka dambeyn doona hadii aan imkana lifteeda aan Soomaaliland iyo Soomaaliya aanay dhinac u kala dhicin oo wada hadaladii la soo celinin oo miisas la isugu imanin oo eeg hadaan imanin waxana way iska socon doonaan aniga markaa muhiimadeedu waxa weeye runtii waxa weeye in istaraatiijiyada dawladda federaalka ay kala haato wada hadalada Soomaaliland iyo Soomaaliya oo imaka lixdi bilood ee ugu dambeeyay xaqiiqadu waxa weeye reer Soomaaliland wada hadaladii dib ay uga gurteen maalintii loo hadalka runtii madaxweynaha waa koodi luuliyo waa ku farxay inuu dib ugu soo noqday isaga laftiisu masraxiida wada hadalada inuu oo dib boorka uga tumay waana soo dhaweynayna runtii waanan rajaynaynaa inaan anaga lafteedu ku beero ololahaas oo aanu in wada hadaladii Soomaaliland iyo Soomaaliya inaanu ka saacidna madaxweynaha xitaa oo anaga lafteedu talooyin wax tari kara inaan runtiisina waxa laakiin arintan ka digayna waxa weeye in waxyaabaha dhaawici kara in la sii kala fogaado runtii talaabooyinka inaan la qaado waxay naga maqanay waa waxa ugu weyn waa midnimadii marka deeq baa la joojiyay iyo runtii mashruuci DB walo maalinta horana anigu aan ka hadlay oo aan arkay isaga laftiisii inuu dadka quluubtooda dhaawacayo iyo oo wax weyn ahayn
oo runtii ay muuqatayna oo dad badan ay iga garaabeen aftermath mashruuca in runtii sida degdeg ahayd baarlamaanku wuxuu sameeyeen golaha shacabku inuu qalad ahaa. anigu waxaas oo dhan waxaan doodaa aan doodayda halkaa baseka uga dhigaa wax kasta waxay ku aroorayaan in macnaha inaan quluubta dadka wax sii kala fogeynaya in laga dheeraado. waxaan rabaa dadka telefoonada nagu soo wacaya ayaa markaan siinaya, laakiin waxaan rabaa dadkan masraxa fadhiya iyo dadka muxuu ahaa dabadaha naga soo wacaya inay barnaamijka dhagaystaan oo su-aal la weydiiyey aanan lagu soo celinin. fadlan haddaad su-aalo qabtaan, su-aalaha aad weydiinaysaan ha noqdaan su-aalo macno keenaya oo cusub. halo, wasalaamu calaykum. halo, calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. walaal, magacaagi halkaa naga soo wacayso? walaal kinsi aw jaamac jibriil baa la yidhaa, holan baa kaa soo wacaya. haya, hore u gal. walaal barnaamijka gadaal baan kasoo gaadhay oo maan wada dhegaysan, laakiin intii qaybihii dambe hadda su-aalihii ugu dambeeyey baan maqlay. kolley waxay ka hadlaysaan qadiyada somalilan iyo soomaaliya. may maqlaysaa xasan cabdi? aad baan ku maqlayaa. waa sidaa sheegtay, qadiyada soomaaliya iyo somalilan iyo iyo sidii laysugu soo dhaweyn karo iyo waxyaabahaas ay ka hadlaysaa. sogaan iyo kala dheeraad mooyaane horta haddadan isi soo dhawaansho ma muuqdo. ay sababtu tahay walaal, haddii aad meel dab ka baxayo haddaad gaas ku shubto waad ogtay waxa ka dhacaya. haye, xaaladduna waxay u egtay dabkii baxayay in hadda gaaska dab u daadinayo oo dadku gaas ku shubayaan. haye, soomaaliyana hadday doonayso inay somalilan soo labqabayso oo somalilan iska ilowdo dhaawicii gaadhay iyo dhibaatadii ku dhacay, fiican inaanay waxyaabaha qaarkood taabanin ee ay dhinaca wanaaga ka istaagaan. haye, wadda kasta oo somalilan horumar dalka horumarku dalku gelayaa ma gelayo dadku ma qaadanayo, haddii laysku noqdano dalku horumar buu ku gaarayaa. waxyaabahan mashruucyadan haddii la kala tagana dee waaba yar waddankooda hagaajisanayaan, laakiin in loo diido horumarka oo ilaha dhaqaalaha lagaga fadhiisto oo ilaha ikhlaafka lagaga fadhiisto oo nabadgelyada lagaga fadhiisto ciidamo lasoo duldhigo oo waa laysku khaldami karaa labada ardiya daanba isugu dhawo way isqaniinaan. dad walaali hadday isku dhaceen in ilaaha yiin iyo dayiin laysaga wada gurmado oo ciidan lasoo duldhigo oo xasuuq la sameeyo oo xitaa aanu ka dhagaysanay wararka qaarkood iyadoo la leeyahay waa jihaad oo la dhiqi maayo ninka ku dhinta ninka soo cararana xabada lagu dhufto laguna tukan maayo lana dhiqi maayo waa jihaad oo jannadu tegaya ninka dagaalka tukarab ku dhinta. waxaasi waa waxyaabaha dadku ku kala fogaanayo. dad walaalaa weeye dadku, haddii ay isku soo noqdaanna waa walaalo, hadday laba wadan oo isku digyaala noqdaanna waa walaalo, laakiin dad dun baa meesha ku jira maamulka soomaaliya haystaana ha ka daayeen dabka gaaska ha ka daayeen. aad baad u mahadsan tahay, waan ku fahmlay walaal. wax arrin cusub hadda haysa, su-aal cusub hadda haysa, welcome. soo dhawow, magacaagana ku bilow. bismillahi raxmaan raxiim. magacay waa caftaa axmed faarax oo kasoo jeeda gobollada waqooyi. su-aashaan senatorka weydiinaya waxay tahay, wuxuu sheegay inuu raadinayo midnimada soomaaliya, sidoo kalena wuxuu raacsaday 99% inay taageersan yihiin go-itaanka somalilan. waddankan waa la soconaa 2021 wuxuu galayaa wamawan food. marka nin aa macnaha waddankiisa ee rabaan 99% inay go-aan, siduu macnaha britol cod uga raasan karaa uu ku soo bixi karaa, matalaadiisana sax ku noqonaysaa. midda kale waxay tahay midda kale wuxuu sheegay inuu yahay inuuna ahayn matalaad saxa oo xagga somalilan laga soo diray. marka ma la oran karaa caqabada jirta waa iyaga, maadaamayna halkaa laga soo dirsan, haddii somalilan iyo soomaaliya caadi isku hor fadhiistaan in mar hore bur iyo biyo loo kala bixilaa, sababta horena soomaali waxay u tiri hal xaaraan nirig xalaal ma dhasho. waa mahadsantiin. dadka taleefanka ayaan eegayaa. halo, wasalaamu calaykum. wacalaykum asalaam waraxma. haye, magacaaga iyo meeshaa naga soo wacayso? magacaygu waa yuusuf sheekh maxamed oo jooga dalka south africa. haye haye sheekh maxamed. yuusuf sheekh maxamed, waxaan jeclaan lahaa senatorka inaan su-aal weydiiyo.
oo ku saabsan arrinta go'aansashada Soomaaliland muqulatahay mudane senator waan la socdaa in aad deegaanadaas mar dhow ka imaatay oo aad soo gashay senatorada matala maamulka Soomaaliland laakiin muqulatahay Soomaaliland in ay ku habooneyd in ay shuruudo waaweyn ku xirto go'aansashadeeda maadaama hadda meel oo aan laga soo laaban karin ay taagan tahay haddana uu dabrayo dastuurkii 61 la ansixiyay iyo oo Soomaali Republic lagu sameeyay haddana 64 midowga Afrika uu yacni aqoonsaday xuduudaha hadda jira in sidooda loo daayo oo sidaasi ay macnaha aysan aqoonsanayn xuduudaha hadda ay sheegayaan maamulka Soomaaliya haydeen waynu gaaraynaa xuduuddeena oo xuduuddeena soo xirinaynaa xuduuddaasna aysan aqoonsanayn sharci ahaan midowga Afrika ma kula tahay in midnimada inay ku xiraan shuruudo waaweyn ayaa ka habooneyd halka maanta ay taagan yihiin. Aad baad u mahadsantihiin. Aan saddexdaas aan gabadha haholo naga soo wacday iyadoo kulliba talooyin ay dhiibatay ayaa malaynaa. Soomaaliland baas 499 laga aaminsan yahay baa tiriyay. Waa runtiise in waa runtii waa su'aal muhiim ah. Haddii ay Soomaaliya ka dhacdo horta ilaa Soomaaliland iyo Soomaaliya wada hadlaan ay dib isugu soo noqdaan. Iyada dee kama dhacayso doorasho waa saad jeegayso. Maadaama aniga iyada dad badan oo kale ila mid ah aanan Soomaaliland soo diratay meesha ku joogin oo aanan sidaa ku joogin. Laakiin haddana qalbi wanaag iyo midnimada inaanu doonayno aanu ku joogno kuraasta aanu sidaas. Oo runtii aad ogtahay xildhibaanada imi kaba jooga aanu la fadhiyo miiska anigu aan la fadhiisto laba dariiq oo kala duwan baan ku soo baxnay labadayadaba dad kooban baan doortay ma jiro xildhibaan Soomaaliyeed oo sanaduuq inta meel loo dhigay de goboladiisa laga doortay horta ma jiro waa gartay dad yar oo saan bala doortay xildhibaan walba laakiin waanu kala duwanahayoo Cabdifataax baan u yar sharaxayaa xildhibaanada aqalka sare aanu la fadhinay ee maamul goboleedada Soomaaliya ictiraafsan ka soo baxay dawladda federaalka ictiraafsan ka soo baxay waxa doortay baarlamaanka dawlad goboladeeda soo doortay haye ayaa soo doortay iyaga anagana may dooranin halkana aan lagu doortay anaga xiriga gaadiid xamar haye imi ka noo muuqata argisnaa doonka imi garo halkana aan lagu doortayo waxana doortay 3 iyo 4 qof oo 3 iyo 20 suudaan iyo 3 iyo 20 qof oo kulamaan suudaan oo 100 qof kulamaana hatta salaadintu kuwi xaq iyaga salaadinta noo aha ma hayo waqti halka laga sameeyay ilaa runta la doonayo la sheegay marka horta qofkii hunguri ka hayo inta ay Soomaaliland iyo Soomaaliya sidan kale yiin de sidiisiba haday doorasho halka ka dhacdo macnuun baa loo sameeyo sidiisiba ku soo bixi hadaan anigu de ku nagaado istiraahado markale xildhibaanimada isu sharaxna siyaasada Soomaaliya waa bay si akirmaysaa anigu inaan iskaga tagaan doonaya siyaasada be oo bakaaraha iyo meelaha bakaar ka furtee hadaan ku sii jiro horta si umbaan de si umbaa loo soo umbaa macnuun baa lagu heshiin doonaa haddii dee aan ka baxana dee waa ka tagay bay ka dhigantahay wax libaanimada ilaahay laakiin waxaan ku rajaynaynaa in waddankeena nabad buuxda ilaahay noogu soo celiyo oo meel walba ay wax ka dhici karaan su'aasha kale waxay ahayd haddaana dadkaagii matirin arma idinkuma nabadda caqabad ku tihiin waa iska macquul inay dad badan u fikiraan laakiin waxaad ka fikirtaa bal inteeda halkan joogtaa haddaanu wada tagno oo ay waag ugu beriyo xamaro bilaa Soomaaliland bal markaas markaana bal sida weeye kaan lahayd dadka ka fikir waxa hadhaysa uu deynaa inuu ku soo duulo oo imi ka Soomaaliland baa ku xog roona aanu aanu meesha qabsanno waa gariiqa kana calaashaan waxaan uga jeedaa yaan la kala tagin de oo macnaha joogidayadu waanigi mar horan ku diray hadalkayga kala taga waxa dhaanta kala lulasho anagu kala lulashaan ku joognaa waayo representation dadkayga aan ku matelo xaqiiqda marka doonaysan ku matelo waayo mar hadaan xildhibaanka degmadiisa laga soo dooran kareen dema matelada tiisiba kale waayo su'aashan oranaysa in gariiqan inaan adiga ku siin waa jecel senatorka waa la weydii waa ku siinaya mar hadii Soomaaliland Soomaaliya tahakood su'aashaasna horay waan ku weydiin u maleynaya mu ka habooneyd baa la yiri hadii la isla soo faristo oo wax la isku soo faristaa la rabaa Soomaa in shuruudo adag lala yimaado la yiraahdo war heede
waxaan iyo waxa saarnaa marka su'aashan hore aan ku weydiiyay yarkan hadda naga soo wacay xamar waa ogahay yuusuf ninkan waa su'aal aad u qiimo haye garay qaan aad u maasanta xasan cadde run ahaantii yuusuf hadal aad u qiimo badan uu soo jeediyey hadalkaasina waxaad moodaa inuu meesha ka maqan yahay run ahaantii haddii mar dowladii dhexe madaxweynihii jamhuuriyadda federaalka uu ku dhawaaqay dib u heshiisiin horta waxay u baahan tahay in ay gacan badan ka geystaan sanatarada xildhibaanada m bda waa isku mid waa xildhibaano iyo wasiirada iyo dhammaan salaadiinta joogtae somalilan oo hadda maxaan ku dhahdaa iyaga taageersan run ahaantii su-aal mar kasta dhagaha qof kusoo noqonaysaa jirta oo shacbiga koonfurta degan ay dhammaan isweydiiyaan maxay tahay somalilan maxay tabanayaan waxay tabanayaan garanaye bedelkeeda maxay rabaan su-aashaa jawaabteedu waa laalanta waan sugaynaa marka waxaan leenahay war dowladdii maxaan ku dhahdaa noodhisneed waxay soo jeedisay waxyaaba wanaagsan dib heshiisiin la bilaabo waxay soo jeedisay inaanu hal midnimada ilaalino maxaan ku idhahdaa hal qaran ahaano hal calan lahaano hal madaxweyne lahaano oo arrintaas waxay u baahan tahay marka waya ma ku qancaysaa xataa haddii la yidhaahdo intii shuruudoodoo la sheegay madaxweyne waa xagga macnaha waxyaaba badan haddii la sheegay xataa ma ku qancay waa su-aal fiican horta su-aashaas horaan uga jawaabay waxaan leeyahay xilka maantay madaxweynuhu hayo haddii somalilan ay tiraahdo xilkaasaanu doonaynaa waxaan aaminsanahay madaxweynaha maxamed cabdullah farmaajo inuu tanasulayaba uu ugu soo dhaweynayo midnimada ku bedeli lahaa laakiin iyagoo weydiista ma arkaynaa taas aan isweydiino su-aasha aan weli isweydiinayno war walaaleena somalilan war xilkaasaanu doonaynaa oo madax magaala madaxaan doonaynaa oo kaabaa rabnaale ilaahay halka hana tusiyo waya adoo maasatayn gabagabadii barnaamijka anigoo aada ugu mahadcelinayaa dadka kasoo qayb galay barnaamijkan waxaan jeclahay dad badan oo su-aal wa joogaan waktigana waa dhaafay aad baan u raalli gelinayaa haya hal su-aal keliya waana su-aasha ugu dambaysa haya asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu magacay waa sidaan ibraahim xuseen garyaqaan kara waa su-aal inaa weydiiyo mar haddii maamulka somalilan ay diyaar u yihiin in wadahadalka la furo dib loo furo oo mar kastaba ay ku celceliyaan wadahadalka macnaha in lasoo celiyo madaxweyne maxamed cabdullahi farmaajona maalin dhaweed 1 Luulyo uu ka dhahay waxaa rabnaa walaalaheen in dib aa ugu furno gacan furan aan kusoo dhaweyno maxaa hortaagan in la wada hadlo ma la dhihi karaa dowladdan hadda jirto way ka gaabisa aad iyo aad ugu gaabisa asalaamu calaykum waraxmatullahi waya aad oo maadsana su-aashaasa noogu dambaysa haye dowladdu sadaam su-aashuna weydiiyey aaday wanaagsan tahay run ahaantii ma la dhihi karo way gaabisay oo dowladduba waxay noo jirtaa hal sano ayay dowladdu iyo wax yar bay jirtaa haddana way ku dhawaaqday oo tallaabooyinkaad aragteen bay qaaday marka taa unba taas oo gacan lagu siiyo unbaan maxaan ku idhahdaa rajaynaynaa inay dhacdo sida uu sheegay senatorkuna dee waa hadal foolka fool oo lasoo sariistay qodobo lasoo dhigay ilaa hadda lama hayo ilaa hadda qodobadaasi qodobadaasa soomaaliya iyo somalilan dhigteen oo dhankanay ka soo bixi weyda lamaad naqasheen taas aan soo dhaweyn waxay tahay su-aashu adigu laftirkiina dowladdan hadda dhisanaya oo madaxweyne ka yahay maxamed cabdullahi farmaajo ma u malaynaysaa inay daacad ka tahay inay wadahadalka galaan oo ay wadahadalka sidii ay u dhiirigelinaya u wadeen dowladihii hore ka horreeyey inay iyaguna u wadayaan mukula tahay inti waa su-aal qiimo badan caqabadaha jira horta haddee haysta dowladda federaalka soomaaliya runtii dee ay tahayna in loo qiro inta ay gobolladii kale markaad iska dayso gobolka banaadir dee ammaankiisii aad aragtay siduu yahay oo lala tacaalayo horta dowladdu wax badan oo kale ma haleeli karto justificationka ugu weyn aan ugu hayo xukuumadda horta kaasu noqonaya keliya aniga canaantaydu waxa weeye dhowr tallaabo oo dhacay intii sanadii barkaa imika xukuumaddana jirtay oon u arkayo inay wadahadalladii dhaawac u geysteen un in laga baaqsado canaantaydu aniga waa intaasun sidaa uu sheegayo markaa garyaqaanku waanay cusub yihiin horta xukuumaddu annagu iyo dee iyagu waanu cusubnahay waqtina waa haysanaa markaa runtii ma in wax dee canaan saayidahoo imika dee aan saaro oon idhaahdo janis fiican ay ku wada hadli karaan baaba haystaan dee dad badan baaba waxay qabaan oo mar ay soo jeedinayaan intay soomaaliya sidantahay inaan wada hadalaba la furin somalilanna wixeeda dee ay iska wadato hawsheeda ay iska wadato deeqaha caalamka iyo wixii dee kale ee gaar loola macaamili karo loola macaamilo
لكن by the time أي تمادين كونفرت الصومالي على النبضة يو ده هل كان لفتي ده استفكرت كتيره and ده و مدحونه ها يرز الوزراء ده هل كان مركزه جامين إسا أما ده يكون شوقي مكان غضان ما قارك لوي مكان غضانه كنت مركز سنة سنة مركز سيادة جوه بونان دون تا عقب ده بدهم بتشيره وري وهذا لذا أنا أدي سورة جلنيد أدم كوم أنا يا سنة مصطفى محمود قدح ورمتي إن عاو سؤال بدن يا سيد كوة جهنايين وأدم تد إن لولاها مو قبل سؤالها سي إن رمتي وبرنامج أدم حساب بدن وفرنقية السياسة عاو إن أنا أدم واحد لنا سومالي يا سومالي لان ورمتي إن وده هذا الأسعودي لكن وده هذا الذي إن ولي أن لسامين وقتي دب لوجو ده هذلو waxaan kale aad ugu mahadcelin ayaa in garyaqaan yahay sheekh Cali oo isaguna waqtigiisa qaaliga ah noorey runtiina sharciyada wax ka yaqaan wax badan isagu noo faafayay in dhalinyarada iyo odayaasha ka soo qayb galay barnaamijkan waa u mahadcelinaya waxaan ka cudur daaranayaa adiga oo waqtigiina soo heray inaan waqti u heli weyno in barnaamijka hal saac ay barbu socdaa hadartan marka ka badan ma sii wadi karno هلا هذا مركّل أيام برنامجك كله سوى ما لنا تدوينا هالدواء دواء ياش قيمة هلا عالم كان نقص هو عينا يجنا وهم هدريننا فرسمي كان علاوة اسمع الأول ريد إيوه إن فرح يوكي أيام آدقو مهدرين أيام فرسمي كان هذا استوديو تلفزيون كسومالي كيبل مجلات لندن وفرسمي كان عبد السمد بشير بعور يا فرسمي كان هذا كله يجون هالكاسيت جوجي تاني كلها تدن بسداء ينبت قليو والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.